الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيرا iyadoo maanta dunida muslimka laga tukaday salaada ciida ciid al fitr ga ayaa shacabka iyo masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ceyrigaabo waxay saaka isugu soo bixeen garoonka daala stadium ee magaalada ceyrigaabo si ay u ogaan salaada ciid al fitr ga waxana dadweynaha halkaas isugu yimi oo soo buuxdhaafiyay goobtii salaada lagu tukanayay qudbada kala duwan oo la xidhiidha amaanka iyo sidii ay u adkayn lahaayeen u jeediyay maayirka degmada ceyrigaabo ismaaciil haaji nuur iyo bara saabka gobolka sanaag ahmed abdi fali iyo taliya qaybta booliska gobolkaasi waxaan leeyahay cuqaasha iyo dadka wax garadka ah iyo salaadiinta iyo boqorrada wax leeyahay u jihaysano inaan dadkeena midayno oo walaalayno waa walaalo waa dadooda dhashay waa dad muslimiina aynu inagu horseed u noqono bulshadu waxay raacdaa qiyaadadeeda ama hoggaankeeda aan noqono hoggaan iyo qiyaado dadka u hoggaamiya dhinaca toosan waxaan leeyahay meelaha ay shaqooyinka yaryar ka jiraan oo ayaamaha ka lagu taagnaa waxaan leeyahay aan u soo jeesano dhinaca nabadgelyada oo guud ahaan sheekh iyo waayeel iyo hoggaamiye dhaqameed iyo dhalinyaro iyo bulsho iyo haween iyo dhalinyaro wax oo dhan baan ka shaqeyno walaaladeenu soonku salaaddii allah inala aqbalo ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu nagu bedelo dandigeena dhaafo jamfur hudaysa uu na geeyo saasay muyaaqabanayna arrinta madaxda ka hadashay ee nabadda ah hadabeedka waa isu geyno waxaanu dumaysanno halilaahay ka baxno haddaynu nabad weyno tukanna mayno xorobana mayno khayr naarki mayno war amniga inaynu adkayno amniga innaga ayaa ku nool nabadgelyada dad islaamba baynu nahay maalin walba waxaa soo ndhog noqonaysaa shaqaaqo arrinta ceelaf weyn waa ogtiino sanad iyo dheeraad baa ciidamadu ay joogeen ilaa iyo iminkana inan yar baan beer xabad ka ridaya haddana dadkii oo dhan baa wada ridaya waarka waantooba reer sanaagow haddii aad tihiin gaar ahaan degma ceelaf weyn kadib markii salaada ciidda ee halkaasi lagu tukanayay laga soo dareereyna waxaanu codbaahiyaha la dhex qaadnay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada ceyrigaabo iyadoo hawadana ay isu mariyeen salaan iyo hambalyo waxaan hambalyeynayaa ummadda muslimka oo dhan meel kasta ay joogaan kuwa dhammaan soomaalidu meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa farxad ku ciida mar labaadka waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan soomaalilan gaar ahaan shacbiga ku dhaqan gobolka sanaag waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabka soomaalilan madaxweynaha meel walbay joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Hargeysa walaalahay aabbahay iyo intii magacaygiiyo muqaygiiba taqaan muslimiinta meel kastay joogtaan kulli caam waantum bikhayr ilaahay ciidin ciidiisaa noo gaarsiiyo farxad iyo bashbash barwaaqeyna waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciid alfitriga dhammaan muslimiinta oo dhan iyo dhammaan reer Hargeysa dukaanka cilmi elektronic qiimo dhimis ballaadhan waanu idiin sameynay waanu idin ku soo dhoweynaynaa hambalyo hambalyo kulli caam waantum bikhayr halkan tahniyad farxadeed oo ciid alfitri ah waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ciid mubaarak ciid wanaagsan ciid alcaafiya halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan gaar ahaan ceyrigaabo waxaan leeyahay kulli caam waantum bilkhayr ciid mubaarak dhammaan maanta muslimiinta oo dhan baan salaaminaa gaar ahaan reer sanaag ciid mubaarak ciid mubaarak qaballahu minna wa minkum misaal xamaal waxaan hambalyada ciidda aan la wadaagayaa dhammaan bulshada islaamka ah gaar ahaan bulshada soomaaliyeed ee dadweynaha reer ceyrigaabo waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan khaasatan waxaan ka salaamayaa ardayda iyadoo ku kala sugan Nairobi Ingiriiska Sacuudiga Soomaaliya goboladeeda kala duwan ciid mubaarak dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogto gaar ahaanna waxaan salaamayaa oo aan lahay ciid mubaarak wa antum bikhayr
أمد الرير صومالي لأمير أنا أدو السلام يا مانتو آيت هاي يوم العيد يوم الفرحة أو آد أمد إسلام كحق يضوغاله وحوية محبوية نستيحو أمد إسلام كهيميلي شوكتبع إلهي وحان كبري إياه سندك سند كيسة بشا بشا هذا إن أنباد إيا نرول إيا برواقو وإنقو قارسيو حانو هم بليين يا قدهان أمد مسلم كميل كستي دوني داد على داد كتشوغان وحان سيقارا وسلام يا قدهان أمد مسلم كا قارهان أمد الرير صومالي أسيك استبعاد تعيدنا يا لوران كرا وحعيدي وريك قد وانت هاي كوبا عاكوي مي بلشادة مقالة عيرقابو عبد الرحمن أحمد السريستار تيفي مقالة عيرقابو.